waxa ka sii daran ninka meel aanu nin meel aanu ka talin wax weydiinaya taladeeda weydiinaya kaliita turkiga iyo iyo abey waxaan leeyahay Soomaaliland waa dal madax banaan ee xisbiga wadani hoggaankeedu waa nin diblomaasi ah ninka madaxweynaha ka doonaya waa diblomaasi diblomaasiguna wuxuu yaqaanaa sida loola macaamilo dalalka dibadda ee adduunka lagu meereysanayo meel aanu jirin meesha uu jiro ictiraafka waanu garanaynaa cabdiraxmaan ciiro halkaasuu ka doonayaa waanu keenayaa madaxweynahana soo dhaweyn doonaa haddii alle markuu ku guulaysto safiirkan halkan u jooga turkiga in la eryaabay ahayd xukuumaddu ay ka gaabisay xukuumadda muuse bixi u taliya wasaaraddii arrimaha dibadda ee Soomaaliland run ahaantii waxa ayaan darro ah kamay hadlin qadiyadii Soomaaliland badda Soomaaliland oo lagaga talinayo Turkiga kamay hadal waxaad moodaa xoolaha ama ariga ayaa horta dusha laga tirsadaa oo isagoo iska daaqaya ayaa la tirsadaa dee Soomaaliland dadka ku nool ari maaha hadda barbarkayga midig waxaa taagan siyaasi bogi oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ah ee wadani siyaasi waa kugu soo dhaweynayaa telefishka codka bariga afrika maalmihii u dambeeyey dowladda turkiga waxay wada hadal la waday ay dhexdhexaadinayso soomaaliya iyo etoobiya iyadoo ay sheegtay dowladda soomaaliya inay maxay ahay toole ee siinayso bad markii horena uu madaxweynaha soomaaliland muuse bixi cabdi uu sheegay inuu isagu bad ka kiraynayo si uu ixtiraaf u helo waddankiisu dowladda etoobiya arrimahaasi maxaa iska bedelay adigu miyaad ka soo horjeedaa mise qadiyadda soomaaliland ba difaacaysa bal soo dhow waxa weeye dee soomaaliland waa dal madax bannaan oo aanay soomaaliya xukumin maanta baddeeda iyo cirkeeda iyo dhulkeeduba waa waxa ka taliya xukuumadda soomaaliland ba ka talisa run ahaantii waxa weeye waxa ayaan darro ah oo ay xukuumaddu ku fashilantay maanta iyadoo turkiga lagaga hadlayo qadiyadii soomaaliland baddeeda iyadoo turkiga lagaga hadlayo oo aanay soomaaliland abeyna ma xukumo xasan sheekhna ma xukumo turkiguna ma xukumo safiirkan halkan u jooga turkiga in la eryaabay ahayd xukuumaddu ay ka gaabisay xukuumadda muuse bixi u taliya wasaaraddii arrimaha dibadda ee Soomaaliland run ahaantii waxa ayaan darro ah kamay hadlin qadiyadii Soomaaliland badda Soomaaliland oo lagaga talinayo turkiga kamay hadal waxaad moodaa xoolaha ama ariga ayaa horta dusha laga tirsadaa oo isagoo iska daaqaya ayaa la tirsadaa dee Soomaaliland dadka ku nool ari maaha Soomaaliland waxay leedahay indheer garad Soomaaliland waxay leedahay aqoonyahan Soomaaliland waa dal ka madax bannaan Soomaaliya waxaase ka sii daran ninka meel aanu nin meel aanu ka talin wax weydiinaya taladeeda weydiinaya kaliita turkiga iyo iyo abey waxaan leeyahay Soomaaliland waa dal madax bannaan waxaana reer Soomaaliland baa xor u ah cidda ay bad ka kiraynayaan cidda cirka ka kiraynayaan iyagunbaa wax laga weydiinayaa marka shirka halkaa ka socda waxaan u arkaa inuu yahay uun shir aan waxba ka jirina dad iska hadlaya dad iska dhurmaya ayaanu arkaa dowladda Soomaalilandna waxaan leeyahay weliba wasaaradda arrimaha gudaha arrintaas ilaa arrima tiidin la tirsanaye dee inaa caddaysan weeyaano annagu xisbi mucaaradaan nahay inaanu difaacno dalka iyo qarankaba xaq baanu leenahay laakiin deenbaanta idinka midee daabkeedii haye dee wax weeyaan inaad difaacdaan bay tahay oo aan inagoo halkan iska joogna halkaa laynaga tirsan saasan leh xisbiga wadani doorashadii muddo laba bilood baa ka hadhay siyaasadda arrimaha dibadda ee xisbigeena mucaaradka ee wadani maxaa uga meel yaalla hadhowta aad ku wajahaysaan dalalka shisheeya ee faragelinta ku hay Soomaaliland siyaasadeeda horta waxa weeye xisbiga wadani hoggaankeedu waa nin diblomaasi ah ninka madaxweynaha ka doonaya waa diblomaasi diblomaasiguna wuxuu yaqaanaa
sida loola macaamilo dalalka dibadda ee adduunka qaabka loola macaamilo abuu yaqaan marka anuu aad iyo aad waxaan ugu rajo weynay Cabdiraxmaan Cirro Soomaaliland haddii Cabdiraxmaan Cirro doorato arrimaha dibadda ee Soomaaliland wax weyn baa iska bedelaya wuxuu u igman doonaa un baan isleeyahay cid taqaana sida loo liidgareeyo wasaaradda arrimaha dibadda ayuu dooran doonaa isaguna waa nin hoggaamin karaya wasaaradda arrimaha dibadda waaba shaqadiisa waa wuxuu u bartay ayaan leeyahay siyaasadda arrimaha dibadda hadhow toola haddii xisbiga wadani ku guuleysto ma isleeda ixtiraaf ayuu Soomaaliland gaarsiin karaa oo keeni karaa wadamo badan baa aqoonsi ka heli karaa aad iyo aad baan horta ugu rajo weynaa horta annagu dalalka dariska ah xisbiga wadani dalalka dariska ah midna dagaal iyo xumaan iyo kaga dooni mayno waxba waxaanu la samaynaynaa xidhiidh wanaagsan dalalka inagu xeerinay aynu leenahay xuduudaha leenahay nabadgelyo ayaanu kula noolaanaynaa kula dhaqmaynaa arrin diblomaasiyadeed baan wixii nagaga jirana aanu ku xalilaynaa haddii alla yeedho xisbiga wadani markuu talada dalka qabto waxaanna aad iyo aad ugu rajo weynahay anigu aan isu kiin sheegee dowladaha afrika itoobiya mooyaane inta kale bahallayaa oberen yuus baanu ka wada ayaan kala xidhiidhaa siyaasadoodan la dhiilgareeyaa madaxda dadka wax laga weydiiyo siyaasadda ee afrika oo dhan flowariskaygii qaar ku jiraan waxaan filayaa anigoo diblomaasiyadaydu aanay ahayn mid heer sare ah ayaa halkaa maraya Cabdiraxmaan oo safiir soo ahaan jiray iyo cidda uu igman doono waxaan aad iyo aad ugu rajo weynahay in xisbiga wadani uu keeni doono ictiraafkii oo halka uu jiro uu ka dooni doono laguma meeraysanayo meel aanu jirin meesha uu jiro ictiraafka waanu garanaynaa Cabdiraxmaan Cirro halkaasuu ka doonayaa waanu keenayaa madaxweynahana soo dhaweyn doonaa haddii alla markuu ku guuleysto ictiraafku wuxuu jiraa ictiraafka mahay dowladaha inagu xeerani ma hayaan soomaaliyana ma hayso itoobiya ma hayso jabuuti ma hayso ictiraafka waxa hayaa kow innaga way soo haynaa ictiraafka qaabka aynu waxu maamulaynaa ictiraafka way haysaa oo waa ka mid oo waxa weeye marka koowaad qodobka koowaad waxa weeye innaga soo haynaa ictiraafka waa inaynu inagu noqono dowlad transparent ah ee ku tallaabsatay doorashada marka la kala qaado isu tanaasusha ee xilka ninka laga helaa uu dhiibo aynuna dhammaystirno oo buuxino sidaynu iminkaba hore ugu soconaynay waxyaabaha caalamiga ah ee dalka lagu ictiraafo inaynu gudaheena ka dhisno ayaa horta loo baahan yahay qodobka labaad cidda aad ictiraafka ka rabtay ku ictiraafaysaa waa cid awood leh awood dhaqaale iyo awood ciidan iyo oo eg awoodda dhaqaale waxay kuu furaysaa waxyaabihii maalgelintii dalka lagu horumarin lahaa ilaa dhaqaalaheennu waa limide marka awood dhaqaale iyo awood ciidan cid leh ayaa horta ictiraafku inagaga xidhan yahay nin inala mid a dhaqaale ahaan oo aan inagaba diblomaasiyaddiisuna inaga hoosayso dalkiisuna uu inaga marti inoo yahay anigu ma aaminsandalka martida waa kee cadee dee dadkiisii waxa weye waa itoobiya itoobiya dadka iminka halka aagan yaacaya itoobiya ka yimaado itoobiya u dhasheen maasha allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom maxmuul waxay kuu diyaarisay adeega internetka ee fibre optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilegteeda intuu soo gudlanayo hadal bagam hagar la ii ku isticmaal social mediaha kuna daawo wararka cayaaraha iyo online gameska haddaba maxmuul soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiidh.